iyadoo ay dhawaan u ahayd markii telefishinka caalamiga Star TV baahiyay xaaladda dadka abaartu soo cadeysay isugu soo barakacay deegaanka Sinjic oo ka tirsan degmada Ciirgaabo ayaa waxa deeq muawin ah oo ka kooban timir caana iyo booyado biyo soo gaarsiiyay dadkaasi hablo muxsiniina oo ku nool magaalada Ottawa ee waddanka Canada waxaana deeqdani ay bixinteeda u soo wakiisheen agaasimaha Star TV ee magaalada Ciirgaabo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar oo ugu horreyn ba faahfaahin ka bixiyay deeqdani la soo gaarsiiyay iyo baahida ay dabooshay goobtan aanu joognaa waa Sanjiic dhowaan ayay ahayd markii aanu baahinay dadkan baahan ee halkan ku nool ee runtii intii waxa ku sii darsamay qoysas kale oo aad u tiro badan ee dadkani waa dadkii ay abaar soo cayreysay maanta halkan waxaanu joognaa inaanu ku wareejino ama u qaybino deeq ka timi hablo ku nool waddanka Canada gaar ahaan magaalada Ottawa hablahaasi oo isugu jira hablo reer Sanaaga isla markaasina deeqdan iska soo ururiyay waxa ay hablahaasi ii soo wakiisheen deeqdan aan maanta ku wareejinayo oo ka kooban 25 kartoon oo u dhiganta 150 kartoon oo yaryar oo 3 kiilo iyo 2 booyadood oo biyo sidoo kale iyo kartoon caana deeqda ay markii hore habluhu ii soo direen waxay ahayd $780 waxayna markii aanu ugu bedelay biyo iyo timir oo aan runtiis nidi maanta waxa kaliya ee kaafi kara isla markaana wada gaari kara wax weeye waa timirta waxaan ugu soo darnay caano si ciyaalka dadka haysta caruurta yaryar iyagana caanaha loo siiyo waxa kale oo yana jirta gabar kale oo UK ka soo dirtay $20 oo markaa yana ugu tala gashay igu tiri cidii baahan lacagtaasi guud ahaan waxay isku noqotay $800 waana tan maanta aynu dadka halkan ugu qaybinayno dadka dhamaantood oo igu yiri magacayaga ha sheegin sadaqada awgeed dhammaantood waxaan ilaahay uga rajaynaynaa inuu meeshii ay ka soo saareen wax khayr leh ugu bedelo dadkan maanta waxaan u qaybin doonaa waa timirtan iyo biyaha oo aan ugu talagalay inaan ugu shubno barkadan ku dhow oo markii horeba ay yidhaahdeen barkadan aanu nafta kula soo ceyrano ay dhammaantood halkaasi siman uga wada cabbi doonaan dadka iyagu baahida weyn u qabay deeqdan la soo gaarsiiyay ayaa ka mahad celiyay waxayna sheegeen in abaartu marba marka ka dambaysa ka sii darayso ilaahi rabbi caalamiin hablaha noo soo diray deeqda timirta hadda la furayo caana biyaha mahad baanu ku naqayna waanuna u baahanay waxaanuna leenahay inaan naloo soo kordhiya noo soo kordhisaan ablaha wax noo soo diray waxaanu ugu mahad naqayna ay noo keenay waxsan inay helaan ilaahay inuu gargaaro inay baraka wanaagsan helaan inay saaq wanaagsan helaan annagana ilaahay na gargaaro waxeenaba ilaahay inuu ino ilaahay waxeenaba inuu ina gargaaro aad baanu ugu baahanahay timir iyo caano iyo biyo baana soo gaar ilaahay haydin barakayay maanta deeqda nala soo gaarsiiyay ilaahay iyo dadkana soo gaarsiiyayba mahad baanu ugu celinaynaa waa noo keenay caawimada halkan maanta noo keenay iyo waxa sidaba ilaahay khayr ha siiyo biyihii iyo timirtii iyo sharaabkii iyo caan baanu ula allah gargaaro saddex bilood baan halkaa joogno hal maano arag hablaha deeqda soo dhiibay deeqda geystay allah barakay anuna waa soo gaadhay haddana u mahad celinaynaa khayr allah siiyo hablaha kanida naga soo diray khayr allah siiyo timir iyo caano iyo baan soo gaadhay biyi waana u baahanay inaan hayo noo soo dhiibay deeqda dadka jilicsan ee dhibaataysan u soo dhiibay wayna soo gaadhay iyagana ilaahay hau barakeeyo xoogana allah u daayo risaaqadana bidix iyo midig allah uga dhiibo annana ilaahay ha noo celiyo iyadoo dee wax kastaba loo sii jilicsanaa laakiin waxa ugu weyn ee ay ahaayeen oo aanay naftu ka maanba karin biyaha biyina loo keenay alxamdulilah dadku biyo ma hayn way liiteen way jilicsanaayeen dad iyo duunyo oo warwarkiina dadkii waa ka yaraanayaa aanu aragnay haddii aanu aragnay intii aan dhul mareeyey ismaba lahayn dad dadkan ka liitaaba jira iyana waxay yaraan dumarkaasi maalintii la isu soo barakacay ee roobka eri meesha ka daay waxay yaroo naloo yaaciyaa wax noo xigay biyo iyo baad min dhammaanu aragno hablahan soo diray ee jooga ee Canada waan u ducaynaynaa gabdhaha reer Ciirgaabo waxaan doonaynaa dumarkiiniba meel walba ku liita waxay xuhwadaan ma haystaan gogol ma haystaan biyo ma haystaan maxay ayda wax allaalo waxay haystaan oo dadkaas ay qabaan ma jirto uskaga uga daran dawan ma qabaan caafimaad ma qaban cidiba ma oga aad baana gabdhaha ugu mahad celinayaa soo duceeyeen qurba joogtii soo dirtana way u duceeyeen ilaahay baa mahad leh dadka ninkii arko wuxuu usoo talagay gabadhiina deegaanka taalla cabdi gulgulo oo iyana ah deegaanada ay abaartu saameysay ayaa deeqtan la mid ah la gaadhsiiyey maxamuud cabdi barre wararka telefishinka caalamiga Star Ciirgaabo.